maxabiistani waxay la xeer tahay oo ay la mid tahay oo la dambi tahay kuwa lagu hayo lasaanood sababta kuwana loo siideenayo kuwana ay xabsiga ugu jiraan een waa in ay cadeeyaan nimankii ku baaqoodayaasha ahaa arrinkaas waa arrin qalada weeye garaad abdullahi axmed sulub oo ka mid ah ismada deegaanada SSC khatumo gaar ahaan ismada gobolka cayn ayaa shir jiraaydu caawa ku qabtay magaalada buuhoole waxa uu kaga hadlay baaqi ismadu maanta ay soo saareen ee ahaa in la sii daayo maxabiistii lagu soo qabtay dagaalkii maskax buqle garaadka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما أنتوا عاوة وحن وحقير كتابنا يا باقي كسوة بحي اسم ماذا كي الله سعند وكم باقي إن السيدة يوم حبيس كحرن مجال أبوه الله تاسو برشدو أي واركتي وح آدي أهرن آدو خلدن وحماسة جلية وآدو سنتي لوجس هور شيء صافتوا محبيس تمرك السيدة نيو وإن أكهر يا هشيس محبيس لا إصداف صدا قاب إيو بروسس لا مرايلا هاي ليس كما أورن كره لسيدا يو حبيس إيدنا وكي مي هرجيسة أو أي شيء عن إنا هاي إيدن إيدن كا إن إسنام به ميت كميد هو يهاي تلية أورر أو شو يقولوا لقد إن سجل إيدن ها نيا كلا وحوي إن إيدن ككلا إن خير برجع برعو مركع إيدن مثلا لقفتي إيدا قلمي waanu haynaynaa inta heshiis ka dhacayo ee la isaga imanayo maxabiistani waxay la xeer tahay oo ay la mid tahay oo la dambi tahay kuwa lagu hayo lasaanood sababta kuwana loo siideynayo kuwana ay xabsiga ugu jiraan een waa in ay cadeeyaan nimankii ku baaqoodayaasha ahaa arrinkaas waa arrin qalada weeye dagaalkii wali wuu socdaa waanu la isu hub urursanayaa nabad baanu toban jeer ku baaqnay wax nooga soo jawaabay ma jirto waanu jecelahay inaanu sii dayno laakiin qaabkii lagu sii dayn lahaa waa in la maraa habkii lagu sii dayn lahaa waa in la maraa ma jirto sabab iyadoo dagaalku socdo loo sii daayo maxabiista la hayo waxaa mas-uuliyiin ka mas-uul ah sii daynteeda mas-uuliyiinta ku nool gobolkan waa in talana way u baahan tahay in laga tashado la sii daayo marka ay nabadi dhacdo ee maxabiis la dhaafsado waxaa jirta maxabiis la qabtay oo iyagu ay qabteen oo hayaan lama sii dayn waa la hayaa dee la iskama sii dayn karo dadkuna raggii ay kuwani laayeen rag bay dad bay laayeen dagaal bay ku jireen waa askartii SNM ma aha wax aanu maaragtay dee iyadoo waygii la mari jiray la mara mooyaane dad la iskama sii dayn karo maaha cidda isku tiraahda sii daana iyada ka mas-uul ah mas-uuliyadeeda qaadaysa qofka isku daya in uu sii daayo maxabiista dambiilayaasha ee dagaalka lagu qabtay waa la sii daynayaa oo dhib ma leh laakiin waa inay maraan sistamkii iyo qaabkii maxabiista lagu sii dayn jiray. Asalaamu calaykum.